didi di ni on magan ahan maine nidi ni di on magan ahan maine ni an alam qunun karay bsmillaahi raxmaaniraxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu halkan waxaanu aawa idiinku soo bandhigaynaa haddaanu nahay baahinta biji midiya bal saddex iyo soddonkaa sannadood ee hadda foodda aynu gelinay iyo jiritaanka qarannimada iyo karaamadii sharafta dalka jamhuuriyadda somaalilan iyo qaybihii kala duwanaa ee soo yagleelay soona aasaasay iyo maanta halkaa ay marayso bal hadaa annaga oo idinla wadaagi doonaa qaybahan kala duwan iyo sidaan maanta ugu tala galnay baldhextaalka yar haddii aanu intaa ku soo gebagabayno oo xagga baraaruujinta aanuu ku tala galnayay allaha u naxariistee

olog ah iyo dadka aan jeclayn inay somalilan horey u marto ama ay tallaabo qaado ay had iyo jeer noqdaan qaar ka hadla gooni isutaaga iyo jiritaanka iyo dalnimada dalkan kii qaatay jnhadaba arinta inta badan laysku maandhaafsiisan yahay ee bulshadu ay kaga dagaalamayso qaybaha kala duwan ee baraha bulshada doodaha ha had iyo jeer ka jira ee ka dhacaya ayaa waxaad arkaysaa dad badan oo jariska tuura oo indhaha iska ridaya oo run ahaantii aan aqoonsanayn inanuala ina ina laba dal oo markaasi la kala qaatay gobanimadooda laba gumaysanaa ay kala haysteen arinta haddaba inta badan qariska tuurka ah ama indhacadaynta ah ee ka socota dalkaasi soomaaliya iyo guud ahaan bahweynta bulshadooda iyo baahinaha dhinaca warbaahinahoodu ay had iyo jeer ku falanqeyaan ama ay ku soo qaataan ayaa waxaynu halkan ka baraarujina horta bahweynta baraarujin markaad eegto dhinaca warbaahinta ee dalkan jamhuuriyadda somalilan ee anaga lafdiga waanu ka mid ka nahay in ay noqdaan qaar waciga had iyo jeer dalkani uu leeyahay iyo horumarka dalkooda iyo taariikhaha kala duwan ee dalkani uu leeyahay iyo dhismaha gaaraadka siyaasiga ah ee dadkoodaba in kor u qaada

aaashankiiee dibuyegleelida ama dibu soo noqoshada ama dibu curashada dhalashada jamhuuriyadda somalila ee barakaysan ayaa waxa aynu ku qaadanay magaaladaasi togdheer eeamyn lagga dhawaaqay laakiin markaynu gubadnimada ka hadlayno iyo xidhiirka guud ee dalkani kusoo caanamaala iyo badidoonka taariaa marka madoganaga galay ee runahaanti cid abaal noogu haysa aanay jirin baadidoonkii qoomiga soomaaliyeed ee anu markafaraha kaga gubana ayaa hadda waxaanu eegna hogaamiyayaashii kasoo bilaaba dalkan ee labada sanadood ee m ay qabatay allahanaxariista cabdiraxmaan axmed cali cabdiraxmaan tuur oo isagoo ahaa mujhaahidkii talada ku guureystay iyo qeybtii yagaleelka dowladnimada iyo haykalka iyo dhasyada dastuurka oo isnauuga dambeeyey maxamed xaasi jibraahin cigaal iyo axmed maxamuud siinaayi oo ahaa gudoomiyihii ugu wakhtiga dheeraa isna dhinacaasi markaad degto hogaaminta halgankii snm ee ururkai xaqudirarka dhaqdhaqaaqa wadaniga soomaaliyeed ee snm iyo xublintan hadag talada haysa ee mujaahidka isaguna ahaa muusa biixi cabdi iyo qaybaha kale ee siyaasada iyo dimuqraadiyadaas aynu soo yegleelnay hadda kusoo jira dhuunta oo iyaguna noqondoon in doorashooyin xor iyo xalaal ee dalkan hadii ay ka dhacaan ay ku kala baxaan saddextan xubnood horteedan taagan haddaba waxaanu is weydiinna dowladahaasi kala duwan iyo kuwa soo socdai kuwa hada taladaha ayaaba dadka waxay ka qancin laayihiin dowladda soomaaliya oo markasta tallaabooyinka ay qaadayso ay noqonayso mid aynu ka gaabnay dhinaca diblomaasiyadda haddaba ma dadka talada aynu saaranay ayaa gaabiyey waa su-aasha meesha taalla ama weydiinta ugu horeysa ee bulshada aynu usoo bandhigayno dadku waxa ay qabteen oo ay ka qayb qaateen kaalintoodii hadday tahay dhismaha dhaqaalaha hadday tahay dhismaha dalkooda hadday tahay dabiyugaleelidda iyadoon cidigacan ka siin dalkoodii burburay ee ka koobnaa sida ay maanta u taalo somaliland horena ugu taalay horena ay ugu baadi doonaysay dadkii loola jiray soomaalida ay ahayd inay markaas dib uga curato dalkeedii maadaama ay ku hungogday ayaa burburkii ilaa hadday noqoto berked haday noqoto riig hadday noqoto waaal wiii aasaasigaahay bulshadu lahaayeen inay iyagu dib u dhisteeniyadooan cidna

waqhtigoodu aada noogu gaabnaa dad inta badan dowladnimada la hanan qaaday ama baawurka iyo dowladnimadu qiimahaay leedahayna aan aada u aqoonin aynu maaragtay ka mid ahayn markaa wakhtigaasi ka dambeysay

maynaan arag cid had iyo jeer aqoonyahana ama aynu udaba fadhiisano ama guddi madax banaan oo dowladaha isbedelaya ee ay kala hogaaminayan siyaasiyiintadalka hogaankuqabanaysa ka baxsan oo noqonaysa dad, ugaara, dad di, di, iyo, da uregen, u gaar ah dadkani xuriyadii iyo taariikhdii iyo wixay usoo mareen ama dalkooda markii uu gumaysigu ay kala wareegeen cid u gaara oo omishn oo si gaara udhisan oo ay noqoto in dwladu ay la wareegto taladooda meelle aanay gaadsiin صدق <applause> يسوع نسميه العيار مع وصدق ماله ما خلوه قيبيه قرنية أيه نقوله سمي الكاميرا فنها مرد عي كرتو إن هدي أي ايه هجامي صحي أو داعت كعربيتان كدت كا يدل كان إن وشريتان كيس النقطة وان عدنا اللوجو هبرن دت يعني غب كله إيه يدل كان اللي هنا عن لوجو كله يردين قبيالد أيه حيابها قرن آيه كأي هركا كله جي أيهين إن هجان كدون يدل إيه كان إن تلدي سقطو أما تلدي سحيابا أما تلدي سومر يبا أيهين قال كقول ترستي هركي يجرات كي, إيه كي دت كان أي كسور إن in la koobciyo garaadkooda siyaasiga ah inay ka qayb galaan oo ay uga faa-iideeyaan dhinaca warbaahinta ee dowladda cashuurteeda lagu bixiyo oo ay noqdaan dadka inay ku baraan xuquuqaha dastuurigaah ee dalkani leeyahay may dhicin manayn innu soo marintaasi laakiin markaad eegto dadka dibadda iyo dadka gudaha ku noolba wax badan baa ka qaldan oo waxaa ka muuqataa in dowladahani ay yihiin qaar gabay dadkan hogaamintooda oo wixii markaas si loo xil saaray ayyihiin qaar la lumay oo maydhaamay oo run ahaantii meel kale oo aan ynixaqiiqadeedu aynaan gaarin ka fudgudiyey waxaynu is weydiineynaa somaliland waxaa la aqoonsaday oo ay qaadatay xoriyadda juun xorriyadeedii halkaa taallay maxaa loo dabagelin laayahay ciddii ay ka qaadatay waa boqortooyada inta badan ingiriiska ama united condom oo noqonaysa in dowladaasi madxafyadeeda kala duwan iyo wixii ay markaasi ay xilligaasi ka waday markii ahayd kuloniga iyo markii ay ahayd markaasi maxmiyadaba ay soo martay iyo xilliyadii kala duwanaa iyo qaybihii kala duwanaa ay markaasi dalkaasi yani ku soo degay geeska afrika ee xuduudkiisa uu ku jeexay lana yeeshay gumaystayaashii faransiiska absiniya iyo dalkaasi talyaaniga isna uu markaasi xukumayay ee soomaaliya arintani haddaba waxa ay ka faticisay dad badan oo somalilandar oo isweydiinaya halkii ayay markaasi sartu ka qurunsan tahay sidee ayay somaalilan u gaari laadahay wixii markaasi ay ku naaloonaysay sidee ayay markaa yihiin siyaasiyiinta had iyo jeer mayelka u qabta ama hogaanka u qabta dadkan ee noqonaya inay hoggaan u noqdaan ummaddan oo halka ay doonayaan ay geeyaan ummada jamhuuriyada somalilan markaad eegto ila iyo yoocada ceelyo iy laadointa kadhex le marka lagu kala kaxeeyey dhinaca siyaasada iyo qarmuunnimada markalaeego ay ka dhex wadaan siyaasiyiintuynaan qaangaarka ahayn laakiin agu hugooba ay yihiin qaar ummada qabyaalad u adeegsada oo aan lahayn wax dhaafsiisan intaas haka ay umada ka midan lahayn laakiin waxaynu u baahannahay somalilannimada gaadhay bqokiba oinay ugu codayso dastuurkeeda in lagu hogaamiyo sida ay dooneysay gobnimadana ay si dhib yar u gaadho arintaasi waxaynuga fadhinaa maamulada kala duwan ena soo maray waxaanaynu doonanaa in ummadda laga anciyo anigoo bal hadda arrintaasi halkeeda kasii aanbaqaadaya ayaa waxaanu is weydiineynaa waa maxay waxa hortaagan gooni isu taaga ama dibucurashada dalkii lix iyo labaatankii juun ka qaatay gobanimada maamulkii ingiriiska ama boqortooyadii dalkaasi britain ee markaasdalkan haysay iyada oo ay kasoo wareegtay mudada intaa leg sodon iyo sadex sanadood oo talada dalkan ay soo maren siyaasiyiin kala duwan qaarna hada aynqaarna ay kusoo socdaan qaar kalena qorsudiibkoodak soo gaaday ayaa waxaa bulshada jamuriyadd somalilanilaayomiaa ku hawlan tahay halkee ayy haantani ka habaysaa biyaakaay ka leegysa aae waana arinta u baahan in maamul kasta ka jooga iyo kasoo socdaaba ay bulshadooda ka qanciyaan oo ay la wadaagaan waa hortaagan ee maanta sida dhabtaa uga hormcaalamnama hortancidkalenma hortaagna xuquuqda cidda maydhaantay ee laluntayna waa maamulada kala duwan dadka hogaaminaya ee soo maray run ahaantii bulshadu waxy ku leedahay oo deelqaafa amaxuquuqa oo ay nimankaasi ku gaftay maamulka hogaankiisa haya oo noqda inay ummadana wax u sheegaan caalamkana kula macaamilaan wax kaduwan wixii ay ummadu isu ogayeen ummadu waxaay doonaysaa rabitaankooda wixii ay ku gaadeen ee ahaa jungobnimad a qaateen inay dalkan ku helaanoo lagu maamulo oo mada loogu nodo wabbmdiaramarkasta waanukafilna jawaab wanaagsan maamul iyo madax iyo maskada